dhinaca kale isla magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose waxaa ka jira xubno baarlamaan oo mucaarada u ay sameysteen xoogaga siyaasiyiinta ee musharaxiinta ah ee isbedeldoonka la baxay. waxay doonayaan in doorasho madaxweyne ay qabtaan, waxayse dalbanayaan in la caawiyo. waxay sheegayaan in doorashadu ay noqon doonto mid xor ah oo xalaala oo ka madax bannaan midda kale ee jubbaland ka socoto oo ka nadiifsan, sida hadalka u dhigeen gudoomiyaha baarlamaankaasi oo aan telefoonka magaalada kismaayo kula xiriiray. ayaan weydiiyey sida ay xor ku noqon karto doorashadooda iyo xalaalba meesha caalamka iyo dowladda federaalka. waxaan odhan lahay malahan qolofistana waxaan ka codsanaynaaba waan soo dhaweynaynaa in ay naga kaalmaysana waan ka codsanaynaa. waxaan diidayna malahay annaga dad shaaboho oo danahooda isugu xiran baan insha allahu tacaala timetablekaas weliba noo dhiman yahay. waa diyaar, waa heli doontaa waqtiga, hadda kama hor dhacayo. taasi waa waqtigeeday leedahay. baarlamaankiina mudan gudoomiye waxba ku taagan, dadkuna inta badan ma hadal hayaan, qoladan kale dhinaciina la hadal hayaa oo baarlamaankii saxda Jubbaland way la leeyahay. idinku xoogaa shaki idinla gelinaya. baarlamaankeena waa baarlamaan sax ah ee soo xuleen odayaasha dhaqanka meelaha. waa baarlamaankii saxda ahaa ee suldaanada dhabta ee soo xuleen reer Kismaayo. laakiin aadan saameyn lahayn, waa dareemaysaa Soomaa oo dhinaca kale idinka saameyn badan yahay? maya, ma dareemaya dhinaca kale. hadii anagu nagama ma ahan, waa niman oo aan hadda sax ahayn oo ishoodii iyo wixii odayaashii usoo qoray. waa taqaanaa deegaanka wada lahaa ilaa iyo gedo kuwa banaanka lagu reebo waaye. ma ahan ismali hadda agbaa idinka saxan. madaxtooyadii iyo xaruntii baarlamaanka iyo gurihii dowladda oo dhan oo qolo kale ku jirta, idinkuna guri ka mida magaalada degantiin iyo hoteello, see baarlamaan saxa ku noqonaysa haddaynan xarumihii dowladdaba tegi karina? walaalkaad ogtahay dowladda hore ee baabisiga uu dhacay waqtigeeda doorashada marayso ayadaa degan waa sax. dadkana anagu dagaal iyo koox dagaalmanin oo dagaalma wadno. dadkana waxaa la rabaa in sharci meesha lagu galo. sharcigii baa mantixinaynaa insha allahu tacaala, waana degi doonaa insha allah. marka Jubbaland hadda jirta idin ilaalinayso, guri ka mida magaalada degantihiin, iyadaana leedihiin dowlad jirta, maana annagaa jirno? walaal saad ogtahayba Jubbaland doorashadeedii doorashay maraysaa waqtiga waa ka dhacay doorashay maraysaa, ma jiro hadda wax tayshal ah. xildhibaanada aad adigu hogaamiso iyo adiga hadda ila hadlaya amnigin yaa ka mas-uul? alla ka suko maasha allah, alla ka suko adaatiri horta allah mas-uul naga ah. in aadanka waxa waaye waxba mas-uuliyaddiisa waxba mafarayso insha allahu tacaala. mas-uuliyaddeedana waa haysanaa insha allahu tacaala. hadda taasi ciidanka idin ilaaliya ma ciidankii Jubbalandba oo xukuumaddii axmed madoobe ay hogaamiso, mise waa ciidan idinka aad leedihiin? walaal waa diyaar, anagu ciidankaygana waan haysanaa, waxayna wardee safkeega waan haysanaa, wax dhibe ma jira. wax hadda bartikool ah oo dagaal iyo nidaam noocaasna mainduna aad hadda aan lenahay kula dagaal isagan markaad qof uu kula dagaali kara anagu dagaal lama socono. doorashaan waa naxaq. waxaan rabaa waxay tahay inaan ku weydiiyo, waxaad dhahday annaga baarlamaankii saxda ahaa, dowlad saxa annagaa dhisayno, waxaad ku hoos nooshihiin oo aada magan u tihiin oo amnigiinna mas-uul ka ah rag aad leedihiin, magaalada xoogga ku haysaan oo sax maahan oo dowlad jirta maaha, iyagii ayaana idin hayo idin ilaalinay, marka wixii nuso uma muuqato inaad qaladaad galaysaan? maya, iyadeed magan u tihiin, yaan magan u ahaanaynaa. dowladdana xagee joogtaa? maamulka waa waqtigiisa waa dhacay, doorashuu marayaa hadda. doorashadiina hadde in laga gaqoda ma ahan, laguma waxaa lagu kala bixi karaa baasha sideeda laxaqa in loo qaado baasha oo laga dhigo doorasho xor iyo xalaal ah. ma ahan in geesoosii lagula gabado dadka aad leedahay ayagaad u meegaysantihiin. magan uma nihin anagu, dad soomaaliya baa nahay, ajnabi ma nihin. mukay doorashada xor iyo xalaal ayaa waa cidda qabanaysa, ma idinka mise qolo kale? may annaga qabanayno insha allahu tacaala. wixii oo aan la kaashanno annaga garanno. idinku baarlamaankiina xalaal maya oo ma la isku huba? ha, anagu baarlamaankeena derbi lagama soo qabanin. waxaan ka haysanaa salaadiinta dhabta ah ee deegaanka. haddaanan dowladdii dhexe wax ka ogeyn oo adduunyadii kale aysan wax ka ogeyn oo maamulkii meesha ka jiray ku simi lahaa maamulka kale bedeli lahaa usan waxba ka ogeyn, see baarlamaankiina iyo qoladiina kale ee magaalada joogta guud ahaantiinba waxyaa soo saartaan kalsooni lagu qabi karaa oo xalaal wey loo leeyahy? dowladda federaalka ee Soomaaliya annagu wax dhibeena madax yaalaan, waxbana taargeed uma saarnin. ayada ayaan leenahay markastaba ayada iyo beesha caalamkaba inay naga taageeraan ayaan u taaganahay. waan codsanaynaa wax dhibaana nama dhex yaalaan, haddii alla idmana wax aan la ogeyn oo suu mugdi ku jira manin waanana ogyahay. yaa ma aamusanin 24 saac waqtiga doorashada ay jirto doorashadeena banaankay taalla,
sidaas aan u hadlayaynaa banaanka taaganahay walaali armay ronta in sidaan wax ka bedelan aad ku fakartaan maadaama bulshadii hoggaankeedii aad tihiin walaalana anagu marna hoosta dad weynaha hadii ay tahay beesha caalamka ama dowlad federaal ama xataa shicib hadayna qad anagu golaha shicib baanahay dadka xaqooda inay raadsadaan cayb ma aha in qofna lama dagaalin wada hadalna marba ma diidin laakiin noo imaado wada labatan waa bulsho nafa ugu shoo waxsantahay waxaan ka diideen malahan laakiin adees iyo iska orod iyo xoogii ismaqii wax kuma wadno mana ku wadi doono weligeenana kuma wadin wixii adee ku wadiyo adaa garanay taasi kulli adina nin weyn baa tahay indhaadan waxbay ku hayo baarlamaanka aad hogaamiso diiwaan male isma yaqaanaan meel luguma kala sheegaa oo qofba meel buu jiraaba xogta aan hayna sheegaysa maya taas waa kutirkateen walaal wax jira maahan baarlamaankayga waa xaadir waa rigi wax hadda ka maqan malahan waa dhammaystiran yahay alhamdulillah maashi loo rabi wuu hadda taagan yahay magaalada jawi cabsi ayay ku jirtaa dadku qaar waxay ka baqdeen qabeen dagaal sokay ee qarxaan caawa ay la hadlayso magaalada xiisad baa laga soo wariyay oo laba ciidan oo ajnabi isku haystaan oo sor fadhiyaan ma ka baqdeen qabtaa kismaayo inaad adiga iyo xubnaha kale is haystaba aad horseed u noqonaysaa in dagaal ay ka dhacaan annagu marna dagaal kuma baaqayno gurigii aan dhisan duminayaana waa ceeb taasi waxay naqanaysaa nin gurigii uu dhisay duminaya anaa dhisaynaana duminaya waa ceeb taasi maya malihin ma jirtaa walaac iyo cabsida ma ka jirtaa caruurtoodii ay tahay halka oolanaanay inaan ku ciyaarnana maahan ismana lihin cidkii hebeysta dagaalna marba kuma baaqayno magaalada ma ka jirtaa walaac iyo cabsida adaa joogay ma aragtaa dadku xiisada ay ka baqdeen qabaan gaar ahaan shacabka aad matashaan magaalada waxaada xiisada ninkii xiisadu wataasaa wada anu waan ku sheegay waxaan ku yiri hadda hebel baa waday iyo hebel baa yahay kumarihi anagu marna ma keenayno dagaal lama wadno dad shacab oo danahooda u fakiri baa nahay ee dagaalna ma lihin walaac ma ka qabtaa marka adigu xaalad amni dhankiina in tallaabo idan ka qaada maamulku walaac ma ka qabtaa maya insha allahu tacala dee iyo in dan leh ninkii dan leh saa daali karo anagu waxaan hadda dan oon qof kalenahay malahan qofku wuxuu cabsi kabi karaa markuu dagaal muujinayo anagu xaalad dagaal ma kuma jirno waxaan wadnaa doorasho xaqi xalaal ah dagaal ninkii hadda la imaado anaa dhisaan dunsanay aday kahay taasi waa wejigeeday leedahay ma aqaan marka doorashada xorka iyo xalaalka aad raadinaysaan waa inaad guri ka mida kismaayo aad ku shirtaan wax ku doorataan madaxtooyadii qolo kale ay ku shirto ay wax ku doorato nooca wey marka doorashada xalaasha aad raadinaysaan kismaayo in lagu doorto baarlamaanka lagu soo dhiso lagu doorto waa shay xaq ah meesha oo caasimada jubbaland waa hadda kismaayo haddad aan taaganahay intee kalaan ku dooran lahayn mageeda hoostooda la adi lahayn walaali gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland way sameysteen xogaga isbedeldoonka ee musharaxiinta Axmed Mudawe ka gudoosan weeye kaasi oo telefoonka ugu warramayso ku soo magaalada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose madaxweyne kadig maxaan ka dhigaa kadig way ismahadsheene maamuuskaysan lahayn war kadhigaad ku jirtaaye maxay sitaanoo ka dhignaa inta madaxda geedland masab aysan lahayn iyo madaxweyne sitaan miyir yeelan maayaane kadhig magaceen u bixinaa mas-uuliyiin gobolweeye miisaankooda ku koob madaxweyne la mucaaradaan arki jiree madaxweyneyaal mucaaradii maxay yihiin markii hore la khaldo maqaamkooda la dhaafshay muwaleyaan markii hore madaxweyne ardan mid kastaa magaciisa runta waa guddoomiyaha maamul goboleedka geedland miyay taa maqlayaan mugdi lagu riyoodaa mushkulada abuure aan muraayad horgeyno oo maxay arkayaan miisaankooda runta madaxweyne mid weeye magac baahsanna maaha maanta wixii ka dambeeya mudanayaal gobol weeye middaas waa kugu raacnay wallaahi maamul goboleedka geedland oo geedland guddoomiye kadhig way ismahadsheene kadhig madaxweyne